مسؤولينتا شركتا كا قناعسطا كلون كا لغو مقعابو سكية فيشن كمباني ايا مقالة دا هرقيسة شد شرايط كي قبتاي وحاني عبشكا موچيان قوانو هرو سو ساري وزيركا وسارد دا حنانا دي هرمارينتا وسارد دا كلومي سيغا سومالي لان او لحريدين كلون كاسي لچوچي بلسي مسؤولين تاني ايا عرين تاسي عبشحوغن كا موچي وحانا حرون تحفيز كاسي شد شرايط كو قبتاي قدومي كوحيان كا شركة داسي عمر آدن عثمان او تلمامي باحدو لغي هاي وحصو سار كا شركة داني او شاقين كا شاقين شقالة tiradooda lagu qiyaasay 415 qof sidoo kale wuxuu gudoomiyay ku xigeenka faahfaahinta bixiyay shirkadani iyo waxyaabaha kala duwan ay qabatay la xiriiray dhanka kaluunka isagoo ka hadlayna wuxuu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Umar Aadan Cismaan waxaana ka mid ahay mulkiilaha shirkadda Safiya Fishing Company ee uu shaqada ka joojiyay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kaluumeysiga Xasan Gaafaadi 15kii bishii koowaad labada kun iyo 18 waxaan doonayaa halkan inaan idinku soo gudbiyo warbixin kooban ku saabsan shirkadda shaqada laga joojiyay. Shirkaddu waxaa la aasaasay sanadkii 2012 waxay shaqadeeda tooslaha bilowday 2016. Waxaa u shaqeeyay shaqaale dhan 415 qof iyo intaa shan laabkeed oo ku sii daba nool. Waxa ay shirkadu ka shaqaysaa gobolka Sanaag oo Maad ay baaskeedu yahay iyo saa gobolka Saaxiib labadaba. Shirkadu waxay dhoofisaa hilibka qalalan ee kaluunka la tooslaha iyo saliid ay subaqa ay ka saarta labadaba. Lacag adag baa wadanka soo gelisaa oo midna Afrika dhexe ayaan u diraa hilibka qalalan, Eeshiyana subaqa ayaan u diraa. Waa shirkadda qura ee iminka kaluumeysatadeena badda ku jirta nus u shaqeeya. Waana shirkadda qura ee wax dhoofisa ee lacag adag wadanka soo gelisa ee ah taa sixir bararkii iyo doolar yaraantii xooluhu soo xarin jireen iyadu imbooskeeda ku jirta ee qeyb ka qaadanaysa. Waxaa jirta oo aan maqasheen in wasiirka Xasan Gaafaadi uu yiri laba guran karo kaluunka laarahayna tooslaha oo waxa weeyaan waxna lagu yidhi waanu tuhumsannahay tarankiisa yar warqad wareegtaana uu soo saaray oo kaluunka uu ku joojinayo. Waxaanu leenahay marka hore wasiirku ma aha hay-adda sharci dejinta, awoodna uma laha dad muwaadiniin iyo kambaniya sharci ah oo shaqaynaya inuu warqad yar uu soo saaray oo xaqiiqad aan ka fog oo aan ku dhisnayn inuu ku baabiiyo dadkii muwaadiniinta ahaa. Waxa ay wasiirku shaqadiibu naga joojiyey waxa uu naga xayiray u haystaa hanti shirkaddu lahayd oo saliida dhan buu xaraystay. Shirkaddii sharci ahayd 12 sano shaqaynaysay waxayna ku soo qaaday kontrabaan dadkaygii muwaadiniinta ahaana wax nagu sheegay ajaani in arrintaas aanu aragnay inay tahay meel qadhac in sharciga ku tahay dadka muwaadiniinta Soomaaliland ku tahay shirkadda iyo waxa u qeyb ay ku tahay. Waxaan ognahay wasiirku inuu badan ugula jiro oo uu shirkad kaluun leeyahay oo duunya leeyahay oo tartan naga dhexeeyo. Marka waxaan u aragnaa shaqadan naga joojiyey in tartankii naga dhexeeyey uun baawar ugu helay inuu isagu shaqadii nagala wareego, in suuq ayagana qaato, shaqaalahaygana la wareego, annagana saa nagu xidho. May ahayn nin kaluunla ah in marka horeba nalooga dhigo wasiir oo arrintaasi dee wuxuu soo xidhayaa meherada wixii aanu lahayn si tiis u faa'iido. Arrintuna imika taasumay daba socotaaye wax kale oo riisan oo la taaban karo ninkaasi keenay ma jiro. Si kastaba ahaatee, shirkadina ayaa ka mid ah shirkadaha wax soo saarka ee dhanka kaluunka oo aad ugu shaqeeya, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland. Waxaynu ognahay kaluunka inuu toosluhu waa kaluunka u badan ee baddeena ku jira ee weliga aan la ugaadhsan ee kaluunka kalenu haysano ee deegaanka iyo ka socotada marka la isku daro kanaa ka fara badan weligi wax la gurtay maaha. Labadaas aan u xiran oo ka shaqaynay oo ah u dhiganta intaan ku shaqaynay waxay u dhigantaa xeebteena 70% markaa waxaanu ka codsanayna madaxweyne oo aanu leenahay ninka arrinkiisa na dhexgal. Isman Ahmed Isman, Star TV, Hargeysa.